كسارتو ما تسمينين سياسات الدواني سي وحال لا يحي وحال لا يحي وراك فريسي كوي وراك همشية وحال لا يحي حدا بكفوك هذا دوري سا وحال لا يحي إقا همسي إقا همسي شو راسنوك دوري إقا همسي سادرات سوجد بالوحوي سوجد بالوحي دا ويسالي بالغدود ماي تيم بروها هذه أوما أخذ بصوري سوجد سادرات الحمد الله ماشاء الله waxay had fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo shir gudoomin iyo gudoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Ciirro ayna weheliin iyo labadiisa ku xigeen Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Maxamed Yuusuf iyadoo mudanayaashu fadhigoodan oo maanta buuq ku bilaabmay kadib markii qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiiladu ay soo kala jeediyeen in mudanayaashu ay dood ka yeesheen miisaaniyadda qaranka halka kuwa kalena ay soo jeediyeen intuu dub lagu ansixiyo labadaasi soo jeedinood kadib ayaa gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu mudanayaasha golahaasi u soo jeediyay in ay cod u kala qaadaan in duudub lagu ansixiyo miisaaniyadda iyo in dood laga yeesho waxana uu codeeyay miisaaniyadda duudub lagu ansixiyo 3-4 mudane halka 7-10 mudanana ay diideen 6 mudanana ay ka amuseen gudoomiyuhuna aan codeynin 4-3 mudane oo golaaday 4-3 mudane oo golaaday in lagu ansixiyo duudub 7-10 mudane way diideen in duudub lagu ansixiyo 6 mudane way ka amuseen gudoomiyuhu codeynin siyaasiga miisaaniyadda ku ansaxday sidoo kale mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee ka soo jeeday xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye ayaa ku eediyay mudanayaasha xisbiga wadaniin ee carqaladeynayeen isla markaana aan iyo ogolayn in la ansixiyo miisaaniyadda qaranka ayaa waxay yiraahdeen miisaaniyadda waanu ansixinay lifaaqii gudiga dhaqaaluhuna waa la socdaa laakiin wuxuu isku dayay wadani iyo gudoomiyuhu waxay isku dayay inay miisaaniyadda carqaladeeyaan carqaladaana dambay moodeen siyaasada laakiin dan siyaasada noqon mayse wadani isaga ku dumaya arqaladaha uu wado doorashadu ka baqaya arqalad bay u jeedaan abaarana uma jeedaan arqalad bay u jeedaan arqaladdi waanu la fahamnay misaadi waa la asixiyay alxamdulillaahi waxaan leeyahay xukuumaddan waxaan soo jeedinayaa in miisaaniyaddii goluhu waa ansixiyay ee ummadda wax loo qabto oo lala gaaro dadka dhibaataysan dadkii dhibaata haysata talaabo degdeg ah in la qaado waxaan u ansixinay in abaaraha wax laga qabto waxaan ka xunnahay in ay u muuqato in gudoomiye Ciirro oo xisbiga wadanina gudoomiye ka ah inuu golahiiba si khaldan ummadda ugu sheegayo in ay muxuu ka soo horjeedaan miisaaniyadda in laga doodo miisaaniyadda xaq baa looga dooday sabtidii isaga ba yiri laga doodo markii hore haddana uu ka noqday oo waxa weeye soo jeedmiday buu dhageystay wuxuu yiri hal isqoro inuu tallaabada ku dhaqaaqabay ahayd oo la isqoro marka maantana dawadii arkayay sidoo uu maamulayay meesha intaas oo dhan waxa weeye waxa imika ku intaan guddiga maaliyadda aanu ku jirnay waxaan xusuustaa waa markii ugu horreysay muxuu ahaa 9 xubnood baa saxeexan yaani waxa weeye maaha wax qarsoon mucaarid iyo muxaafidna waa ka yihiin haddana waan wada saxeexnay waxaana isbeddelkana waan isku wada raacnay sidaa darteed waxaan u aragnaa ina wixii uu maanta dhacay inayna ahayn wax golaha khuseeya ee waa wax siyaasad xisbi mucaarid ah uu doonayo inuu khalkhal iyo dhibaato ku abuurada tan iyo markii guddoomiyaha dhaqaalaha ee golaha wakiiladu ay golahaasi u soo gudbiyay nadaraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka cusub ayaa waxa arintaasi labo kala jibisay mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa